shaqadan oo aad u qurux badan baa samayseen, waa soo dadaalay, waa isla soo sheekaysanay, waa isla soo lafaguray, meel baynu isugu nimi, waan idin mahadcelinaya. Waxaa kale oo aan ku ballan qaadayaa recommendationska la sameeyey ama madaraasa warqada ugu dambeysay ee la yidhi waxaa la qabto inaan qaban doonno, inaan fulin doonno, waxay loo baahdo halka ka heli doono baan yar ku talagelaynaa. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo next, kadibna confirm, ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.